ka tirsan gobolka Saaxil ayaa saaka taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah kulmiye ku soo bandhigay taageerada uu ku leeyahay xisbiga muxaafidka ah kulmiye degmadaasi waxaana ay isku soo baxeen magaalada Abdal Lafaruug Hamas daragodle iyo kuwa kale oo badan taageerayaashan xisbiga muxaafidka ah kulmiye waxa taageeradoodaasi kala qayb qaadanayay xubna kamida gudida kaambaynka ee gobolka Saaxil maamulka degmada Mandheera xildhibaano iyo waliba maareeyahii hore ee dekedda Berbera injineer Cali Umar Maxamed Cali Xoorxoor oo isagu si weyn maanta uga dhex muuqday ololaha xisbiga kulmiye ee magaalada Berbera iyo waliba dhammaan deegaanada hoos yimaada. Ugu horreyna waxaa goobtaasi ka hadlay gudida kaambaynka ee gobolka Saaxil xubno kamida iyo waliba maareeyahii hore ee dekedda Berbera injineer Cali Umar Maxamed Cali Xoorxoor oo isagu dadka deegaanadaasi Mandheera ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga muxaafidka ah kulmiye. aynu lahayn xugga xisbiga kulmiye waxaynu dabaaldegaynay dabadbaxyadeennii aynu ku muujinayna taageerada aynu xisbigeenna kulmiye iyo musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Biixi Cabdi iyo xisbiga kulmiye tacabka ay gashadeen bulshadooda iyo dalkooda ayay tuujinayaan oo lagu dooranayaa waxa ay qabteen iyo halganka iyo dhibaatada ay dalka u soo mareen. Walaalayaal, way muuqataa qofka bini'aadanka ah ee hagi kara bulshadan iyo dalkan iyo dadkiisa iyo diintiisaba ku hagi kara karti iyo caqli. Ku mahadnaqayaa sida quruxda iyo qaayaha badan ee madashalkan aynu isugu soo baxnay innaga oo muujinayna cududeenna taageero iyo cod ee aynu u hayno xisbilxaakimka kuruniye iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baanu arrintaa idinkaga mahadnaqaynaa anigoo ka wakiila guddidii kaambaynka ee gobolka Saaxil. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxdaraa muujiteen waxdaro. Maanta degmada Mandheera cidda ay taageeri si xad bay u sheegtay way noon buuqa maalinta koodkun baynu sidaa u qabanaynaa hawda soo maaha maalinta kooska inoo weyn halkan fariintaynaa ka sheegayaa hadda qodobka qodobka u ah ololaha degmada Mandheera ku sheegaya meel kale kamaan keeninba muusal maantaanu taageeradeeda muusaanu siinaynaa muusaanu u codaynaynaa degmada Lafaruug haddaanu nahay eenu ka tirsan Mandheera codkayaga iyo cagtayadaba muusaanu la garab taaganay muusaan maanta u codaynaynaa soo codkeena muuse ma siino soo muuse uma codayno soo mujaahidka ma doorano. Geesta kalena qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ugu baaqay bulshada degmadaasi ee reer Mandheera iyo guud ahaan Mandheera
horta halkani waa deg waa degmada guusha degmada reer madeera waa meesha guusha musabixi ku heli doono iyo guud ahaanooda saaxib waxaanu qaadaynaa iminkana xamaas baynu joognaa waxaanu qaadaynaa fariinta dadka magaalooyinka magaaladan xamaas waxa muuqata runtii inay u soo banbaxdeen taageeradiina u muujiseen xisbiga kulmiye iyo musharixiina muuse biixi cabdi soo sidaa maaha soo sidaa maaha codka isaga haray inuuga ballanay maanta isweydiin mayno ballantii aynu lahayn soo sidii maaha nin ballaadhan oo barbaar diran ah oo dantiisii bulshay uga baxay dangood baanaha qabiil bahbaha iyo dirsooc rabbi aanu barin ka baqaya allaha baariyo nidaam loo bogiyo muuse biixi baan kuugu baaqayaa codka sii bulshay maxamed cige telefishinka caalamiga ee saab tv magaalada berbera